سلام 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 أدبن كل سلام يا عوالة وهركا بنك هركا فرحين أركا بنك سلام يا عبدي بنك سلام يا فرحي سيموني هون بنك سلام يا أدبن كل سلام يا فاض غودنو أدبن كل سلام يا أذن أدبن كل سلام يا عبد مالك بنك سلام يا ورالا أنيسة بنك سلام يا ياسين وانك سلام يا وان سلام يا فوزيا أدبك وسلام يا سودو وانك لي هاي أما أنتين بعد يا بني سودوين يا أدنا وان إني سلام يا سومالي محمد مل والبوا أشوكتان أدبني إني سلام يا سلام يا سلام تسلام كا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما أنتين بعد بني مود سلام يا حبين وناكسن بان إدين لا يعويسون وناكسن بان إلا يوح إلا تا وحيشوك يدن بيسد بروره سوق عند ميسي حبيب أدبن كل سلام يا قرحي أدبن كل سلام يسودوان كل هاي سلام كل سلام يا دم أنت بعد بني وسلام يا مدوني إن بدن هكوا كسر شرو بعد أدبن ما سنتهاي مدوني إن بدن هكوا كسر شرو دم أنت بعد أدبن إن سلامي كوجه ليس سكالي الله أبا أو أي ور وقت داري سوق عند ميسي أو أن هذا أسوأ قالوا أي يعني أريم عن جي جارة إيه متقنا إن أريم عن أنا جبيسك يدنا هيجي هولا هيجي أدون كا أو يقدر جاي مشغول مشغول يقدر جاي أوجد أي أنا سوق قالوا يمكن عاد بند بنت بيد السلام يا اختاروا السلام والله عاد بنت كل سلام هذا يوم كل سلام أي هذا أي أهلا بكم سلام الدقاي سمير والله لوان إذا حسي تو أهلا بكم سلام والله ما سيت كذا أي صدر سنة فرها بدن له أي لا إذا حاجة كذا عذين عادي أهلا بكم إذا كم هذا علنا يا thank you for much من إذا لما أنتين بينا أي تبتين وأي رادين إيشن أنا ساسو كان إذا تبعون إذا رادين لي وإن شاء الله لما أنتين بوحنا لا يشرف يو متغناي عيسي كنا ولا هذا لما أنتين به إن كلي وأنا قم بين كذا نالي إنه وأنا قم بين كذا هاللي إنه وأنا قم بين متقنا يعني إسكبرناي فحنا تعالى إنه وأنا قمر بكوذا تشوف إنه يعني متقنا إسحترانه ولكن ما ذا إحترام كي وأنا قا وأحكي وأنا أحسن فنتي متران إن ما دوني إنه هلكن إم كوسي دير هذا وحيل دم بكل حيل دم بيتهاي إن مكا وحن دوني إنه متقنا دور قطب عن إنه تتابتن دوني waxa jira fiidiyo aan soo galiyay ana maanta aan soo sheegay oo soo galiyay aaladda Facebook aan soo galiyay oo waliba ku jiray Facebook ku jiray ma taqaanay in farabadan Facebook mushaahay aan heesaan naga baxday suuqada oo Facebook ku jiray ma taqaanay oo in badan ay dadku daawanayeen oo ay arkayeen ba jira aniga ahaan shakhsi ahaan iyo aniga ma taqaanay kaltuun ahaan waxay yaabaha ma taqaanay caynkaas oo kale markaan arko way dibtaa aad iyo aad bii dibtaa waxa ba dhacda in milyoon aad baan ku soo dhawayni aadna waan ku salaamaya milyoonay inkastoo dacwada farabadan milyoon iga ka imadeen saaxiibada milyoon ba ma taqaanay in ma taqaanay wax nagu sameeyay milyoon naga hadashada waxaan milyoon waa saaxiibadayo wax walba oo ay sameeyso kulli khald ugu jeeday wanaag bay uga jeedaa milyoon yaa nagu wada hadlayna aad baan ku soo dhawayni milyoonay marka in حيابا عين كاسو كلا بدنا مركا عن أركو أما عين متقنا إن دايكو قبطان حيقول دعاء إن المتقنا إن فر بدن مسكح ذي أكو سو نقول قطه أما عن متقنا إن بدن كيف فكره أو عن السرادة تلو ح حتى متقنا أود الحان لهيد أما عاد متقنا أما عاد كرتيد ذي الحان لهيد أما عاد قود ذي الحان لهيد وتلو وح مكقة بنكر لهيد تو هذا الكلام يري إن حيث يعلّه ذا هي عدد كوش يجي ساتو ضد فر بدن مكعين كراء أو ضد متقنعين
kula maskaxa ama si aadoo kale u gubanaya ama si aadoo kale waxaan qalad u arka toro ma joogaan oo waxaan wax ma ka qaban karaan. Marka fiidiyoyadan arkay runtii waxa weeyaan fiidiyoyo ah waliba laga soo duubay dekedda ee berbera laga soo duubay oo maxay tahayeen dhagixii waddanka oo la daldalayo oo la dhoofinayo, kalluunkii oo la daldalayo oo la dhoofinayo oo ay carabi daldalanayso dhoofinayso, inamada yaryar ee kuliga ah ee kalluun dhagaxa dhoofinaya ama dhagaxa meesha ku gurayaana waxay ku leeyihiin muuse ma oga, madaxweynihii dalka u talinayay ma oga waxa dalka ka baxaya ee laga dhoofinayo, bikoosta kadib waatan ay la wareegeen dee mataqaana ay carabta ay la wareegeen carabta ay mataqaana ay maamulayaan ama maamulkeeday gacanta ku hayaan. Marka dabcan wixii ka baxaya iyo wixii dekedda laga dhoofinaya iyo wixii kalluunahee wadanka laga saarayo iyo macdanta wadanka dibadda looga saaray intaba midna inaanay dowladdu war haynin baan filaya. Marka waxaan jecelahay weydheeda haddii meel dhee gaarayso madaxweynaheena aniga igama mudna inaan mataqaana hadal khaldan ama hadal qalocan aan ku idhahdo waa madaxweynaheeni weeyaan. Ilaahay haddaan u qorinina madaxweyne muu noqdeen kursigaan kuma fadhiisteen. Runtii anigu aad iyo aad baan u ixtiraamayaa, inkastoon kasoo horjeeday markii hore mucaarad ku ahaa, haddana mucaarad anoo ku ah. Waxaan haddana mataqaanay markuu u madaxweyne noqdo kursiga ku fadhiistay waa qadar alla allah u qoray. Marka waxa mataqaanay ilaahay u qoray qofka inaad ku ixtiraamtid weeyaan oo aad ku daba fadhiisatid. Marka aniga mar walba ixtiraam biga muday muuse bixi, waxaan ku leeyahay waddanka aadaa ka madaxweynaha, waddanka aadaa jooga, waxaan aad iyo aad u jecelahay howlahan meesha ka socda iyo dekedan meesha waxa ka socda iyo arrimahan inaad mataqaanay adag u yeelatid oo aad dib ugu fiirsatid oo aad mataqaanay eegtid waxaan meesha ka socda. Waayo baddeenii oo layska daldalanayo, kalluunkiini aad aragtid oo la daldalanayo oo mataqaana maraakiib inta loo sakaxaysa daldalanayo, adinkiina aanay idin war u hayni laba adinka deka dib u wareejiyo gacan maxay tahayeen carbeed geliye ayaa mataqaanay aad iyo aad ii dhibtay. waxaan jecelahay in aad dib u eegtid haddaad madaxweynihii dalka tahay oo aad mataqaanay madaxii ugu sarreeyey ee dalka aad adugu tahay inaad mataqaanay arrinta iyada ah aad dib u eegtid oo aad ka damqatid oo aad carabtan meesha fadhida gacanta la geshid, iban haddaad mataqaanay kontraagii uu dhacay oo kontraagii mataqaanay loo wareejiyey. waxa weeyaan inay meesha iyaga u xidhnaata maaha, xaq baad u leeday waa dalkaagii, xaq baad u leeday inaad mataqaana ciidan meesha geysatid, xaq baad u leeday inaad ilaaliyaal meesha geysatid, xaq baad u leeday inaad dad kormeera oo waxa meesha ka baxaya iyo waxa ka soconaya kormeero ogaada inaad meesha geysatid, intaba xaq baad u leeday. yacni kuma odhan karaan xaq uma lihid oo annagaad kontraagiina siisay annagaa meesha haysanina adinkuna dibadda ka taagnaanaysa, kuma odhan karaan. marka haddii aad gudaha u gashid ama aad ciidan geysatid ama aad dad ilaaliyaal oo ku ilaaliyo ku kormeera aad meesha geysatid, waxa ka baxaya iyo waxa mataqaanaya dekedda kasoo degaya iyo waxa laga saaray intaba si lagugu kontrool oo lagugu ogaado waxa meesha ka baxaya dee dad foojigan oo soo jeeda adiguna inaad tahay iyaga way u muujinaysaa runtii, dibna waa lagaga fadhiisanayaa. marka aad baawar meesha ku gashatay dalkaygii weeyaan dekedaydi weeyaan, xaq baan u leeyahay inaan ilaaliyo dhigto, xaq baan u leeyahay inaan ilaashado, xaq baan u leeyahay waxa ka baxaya iyo waxa laga dhoofinayay waxa laga dadaya intaba inaan ogaado dekedda sumina dhexda ka dololaha ahaatee dekedda marka laga dhoofinayo oo waddankaaga inta laga qaado laga dhoofinayo inaad ogaatid oo aad istul tagtid taha sumanigan muxuu yahay oo aad weliba baadhid oo aad weliba dhinaca kale u rogtid, hallow xaq baad u leedahay waa dalkaagii weeyaan. yacnii kugulamay gelin heshiis kugulamay gelin waxaanu doonaan raranayna oon daldalanaynaa ee adigu dibadda ka fadhi, heshiis kugulamay gelin. heshiis waxay kugula galeen dekedda inay ka shaqeeyaan, laakiin arrimahan la dhoofinayo ee la dhoofinaya dhagaxan iyo maxita kalluunkan iyo macdintii dalka ee la dhoofinaya ee la raraya maraakiibta lagu raraya ee la saaray dee I don't think so inaad kula gashay go-aan inaad kula gashay ama inaad heshiis kula gashay oo aad saxeexatay uma malaynayo. aduuna waxaba tahayba madaxweyne cusub oo imika mataqaanaya kursiga fadhiistay. marka waxaan aad iyo aad u jecelahay maadaama adigu aad cusub taho imika aad kursiga ku fadhiisatay muuse bixi, waxaan aad iyo aad u jecelahay waxyaabihii dowladda hore ay samaysay ama khaladaadkii dowladda hore ay samaysay in aad mataqaanaya aad gudagashid oo aad mataqaanaya aad faraha gelisid oo aad mataqaanaya dowladdan meesha inoo fadhida carabta ah yacni carabi wanaagii inooma soo sido aan carabtu markaynu baaba-aynay ee aynu balanbalaynay ee aynu gaajoonaynay ee aynu abaarta u fadhinay ee dadkeenu gaajada u dhammaanayeen u bakhteeyeen carabtu dee wax allaale waxa inoo tartay ma jirto
hiliyahootoona inooma ay mataqaanaa ay qabaneen dalkeennu intaa uu dagaalka ka socday carab ina dul taagan wax ina taraysa mayna aan aragin. Marka carabtu mar walba inaga carabi waxba inooma aha, laakiin waa cadowgeenna weeyaan. Maanta haddii la yado dalkeenna batrool baa laga soo saarayaa, kuwa ugu horreeya inagu mudaharaadaya ama ina diidaya ama cagta hoosteeda ina gelinaya ama ina cadaadinaya waa waxa weeyaan waa carabta weeyaan, ama waa sacuudiga, ama waa imaaraadka, waa dalalka carabta weeyaan. Marka kuma ogola inaad horumar gaadhid, kuma ogola dalkaagu inuu horumar gaaro, kuma ogola inaad shidaalkaaga la soo baxdid oo aad shaqaysatid oo aad wax noqotid, kuma ogola. Cagta hoosteeda lagu gelinaya, markaasaa kol marba inta laba shan dadooda yaryar oo lacaga inta lagu sararo ayaa lagu iibsanayaa. Marka in lagu iibsado ma qurux badna? Maskaxdaada iyo caqligaaga in la iibsado ma qurux badna? Dalkan Ilaahay ku siiyey ee mataqaanaa Ilaahay hadiyadda kaaga dhiga ku dhex dhigay adigaa iskale, Ilaahay adigu ku dhex dhigay adigaa iskale, waa hadiyaddaadi. Maaha in mataqaanaaye in maskaxdaada lagu ciyaaro oo mataqaanaayo kolba shan dad yaroo lacaga inta lagu hordhigo dabeetan lagu iibsado oo yacnii lagu wadwado oo marba diyaarad lagu saaro oo lagu bahalkayo. Maa waa in qof adag noqotid runtii, runtii waa in qof adag noqotid muwaadin dhaba inaad noqotid weeyaan, oo dalkaaga waxa ka soo baxaya iyo waxa ka soo go-aya nimcada dalkaaga ku jirta taa inaad u shaqaysid ayaa runtii mataqaanaa muwaadinnimadu ay tahay. Madaxdeennana waxaan kula talinayaa, kolley Ilaah baa madax idinka dhigay, dee reason mataqaanaaye aan maanta oran karno why baa madax u noqoteen ma garan karna anagu, laakiin Ilaahay baa kulli madax nooga keen dhigay inaanu idin ixtiraano oo aan mataqaanaa idin daba fadhiisano mar walba. Waan ku khasbanahay haddaanu dee nahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meeshay doontaba ha joogta madaxdooda iyo madaxweynayaashooda, dee Ilaahay baa madax mataqaanaa idinka dhigay oo mataqaanaaye kolley waa reason baa mataqaanaaye aad dee mataqaanaaye madax u noqoto. Marka annagu inaanu idin ixtiraano oo aan mataqaanaa idin saboor garayno oo wixii idinka khaldan idin sheegno ayay annaga waajibkaygu tahay. Waajibkaygu maaha mataqaanaa inaan mataqaanaa lugta idin qabno, laakiin wax khaldan haddaa sameynaysaan inaan wixii khaldanaa idinka qabno oo aan mataqaanaa idin sheegno kunaanu waxaan way qaldan yihiin naga daaya waxaan sameeya adinkuna aa shicibkiina maqashaan oo shicibkiina mataqaanaa iskarab taagtaan ayaan aad iyo aad u jecelahay runtii. Taasi waa taa weeyaan. Waddankana maaha berbero keliya lama gurta eh, meel walba oo ay Soomaali degan tahay bililiqada iyo gurashada la guranayo iyo dhibaatada iyo waxaa way ka taagan yihiin, meel walba way ka taagan yihiin. Oday maxay tahay Soomaali ka taagan yihiin, maxay tahay Soomaalida mataqaanaaye in Itoobiya ka taagan yihiin, waxay ka taagan yihiin mataqaanaaye in meel walba you name it oo Soomaali ay degan tahay dhibaatadu way ku socotaa, way ka taagan tahay. Marka dhibaatooyinka faraha badan le ee laydinku hayo, waxaan aad iyo aad u jecelaynaa mataqaanaa dheg u yeelataan oo indho u yeelataan oo aa hoos u eegtaan oo aa mataqaanaaye Soomaalinimadu ay shaqayso, inay Soomaalinimadu shaqayso. Yacni qof lama arag sinjiyadiisi ka xanaaqa lama arag, qof ma aragtay sinjiyadan Ilaahay ina siiya Soomaalinimo la yiraahda waa waxa weeyaan waa qaali, aada bay qaali u tahay. Laakiinse maan arag qof sinjeediisi intuu noco caayayo oo mataqaanaa sinjeedaadi kugu caayo kuleeya maxaad u sheegata Soomaalinimo. Soomaalinimo waa wax aad iyo aad u qaaliya. Sinjeeda Soomaalinimo inay idin shaqayso oo aa ku meel martaan runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Waanana idin soo ducaynaya runtii, waxaan anigu arko inaad aragtaan oo indhaha furataan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaa jira dad fara badan baa jira oo mataqaanaa markaan idhaahdo Soomaalinimo, markaan idhaahdo yacni booda oo yiraahdo maxay tahay too mudalbi kasoo horjeedaa, maqadiyad bay kasoo horjeedaa, macalin bay kasoo horjeedaa, maxay kasoo horjeedaa, dad fara badan oo yiraahda maaha maaha mataqaanaaye walaal garaacigeedaaye liis wan barya maaha mataqaanaaye inaan anigu dad kasoo horjeedo oo aan calin kasoo horjeedo oo aan cid kasoo horjeedo oo aan cid weerarayo oo aan cid maaha taamaha mataqaanaaye dhibaatada taamaha waxa weeyaan in sinjeedaadu waa Soomaali, Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baana. Waxa keliya in isugu nimaadnaa ee iskeen baray oo iska soo furisiyey waa Soomaalinimada iyo dalka aynu wadaagno, aynu isku barano. Marka Soomaalinimadii inaynu qadarino oo aynu mataqaanaa ixtiraamno oo aan weynayno
ayaan aad iyo aad u jeclahay. Waxaa jira dad fara badan oo marka lasoo hadal qaado la yirahdo Soomaalina sensitive qaada oo xanaaqa. Dad fara badan oo waxaa jira marka Soomaalina mar lasoo hadal qaado caytama. Waxay ku caytamayaan wali alaanka ma garanayo. Ma dami xumo idinka tahay, ma waxay idinka tahay, caqli xumo idinka tahay, ma jaahilnimo idinka tahay, war hallow, xagad ka timaada. Xagad ka timaada, diirkaagan muxuu yahay, maxaa tahay, adigu Soomaali miyaanad ahay, maxaa tahay, ma Itoobiyaan baa tahay, ma Carabi baa tahay, ma Suudaani baa tahay, xalqiga Ilaahay dunida ku abuuray ee ballaadhan, dhinaceebaad kaga tirsataa, maxaa tahay, adigu sinjiyadaadu maxay tahay, dad sinjiyadooda ka xanaaqo, sinjiyadooda ka dagaalamo, oo dadka ku caaya oo ku weerara, Soomaali ka hor noloshayda ma aan arag. Ma aan arag. Dunida waxaa laysugu dilaa, yacni white, black and white baa laysugu dilaa. Black Lives Matter ayaaba dunida imika uu ka socdaaba dagaal ka socdaa oo laysugu dilaya. Adinkuna sinjiyadiini, Soomaalinimadiini iyo mataqaanaaya iyo ayadiintii ayaa isku weeraraysaan, isku leynaysaan oo isku dhammayseen. Marka waa wax aad iyo aad u farxun runtii. Taa anigu idinkuma jiro. Idin lamana qabo, waxaa doonaysaa na sameeya ama caytama ama hoos u daga ama kor u daga. Anigu taa idinku lama jiro. Anigu qof Soomaali ahay, sinjeedeeduna waa Soomaali, Soomaalinimadeedana aad iyo aad baan u jecelahay. Dhase maanta meeshaan kasoo horjeedo, ama aan kasoo jeedo Soomaaliland aan kasoo jeedo, ama aan mataqaanahay Soomaalida kasoo jeedo dhinaca kale kasoo jeedo. Telefoonka adigu soo garacaysid iga daa walaalo, ninkan Yuusuf Cali la leeyahay soo garacay, iga daa garacaysid, soo garacaysid. Wax yar baan meesha ku jirayay garaaca faraha badan walaal iga daa telefoonka adigu soo garacaysid iga daa please waan ku barayay. Marka taas taas baan kaga imanaynaa. Waxaan halkan message uga dirayaa oo aan doonayo inaan message aad iyo aad cusub diro ummadda Soomaaliyeed ee isku dilaysa Puntland iyo Soomaaliland. Soomaaliland iyo Puntland dagaalka ka dhexeeya ayaan leeyahay. Dagaalka Soomaaliland iyo Puntland ka dhexeeya runtii anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waayo dadka halkaa ku dhimanaya waa dad Soomaali weeyaan. Dadka halkaa ku dhimanaya ama dhankan ha ka dhintaan, Soomaaliland ha ka dhintaan, ama Puntland ha ka dhintaan, labada dhinacba ha ka dhintaan. Dadka la laynaya ee dhimanaya ee meesha ku dhimanaya la aasaya waa dad Soomaali weeyaan. Qofka halkaa kaaga baxay wuu inaga wada baxay runtii. Haddii aan idaadinku saa u dareensanayn qofka Soomaaliga ah ee kaa baxa waa sinjeedaadi oo sii dabar go'aysa. Adigii waa isasii dabar goynaya, waa isasii dabar goynaya. Marka Soomaaliland waxaan ku leeyahay dagaalka joojiya. Dagaalka joojiya. Puntland waxaan ku leeyahay sidoo kale dagaalka joojiyaan idan leeyahay. Wax faa'iido ah oo aad kasoo qaadaysaan oo aad kasoo xabxaabinaysaan haba yaraatee ma jirto. Waxa wanaag iyo wadahadal aad ku weydeen dagaal iyo xabad iyo dhiig qubtay kuma aa helaysaan runtii. Maxay tahay marka iska joojiyaan idan leeyahay dagaalkana isku wadaan. Igana raali noqdo diray baa haya cunaya xidhan. Iga raali noqda diray baa haya cunaya xidhan. Dadkan maxay tahay meesha soo galay yaacaya ee caytay Safiya aad baan ku salaamaya Safiya. Safiya tusmay aad baan ku salaamaya walaal macaan aad baan ku salaamaya. Adigii inta kula joogtaba aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Salaam qaaliya idin leeyahay. Dadkan mataqaanaay meesha soo galay ee yaacaya ee caytamaya waxay ku caytamayaan ma garanayo horta runtii. To be honest with you, aan ma garanayo waxay ku caytamayaan. Ciidana meesha dadka bilaadanka ahi waxay isweydaarsan karaan waa aragti. Anigu aragtidaydii ayaan idin soo bandhigay oo aan idinla qaybsanayaa. Hadday idin qancisay oo aad ku qanacdeen, thank you very much. Hadday aragtidaydu ay idin qancin weydana, cay waxa meesha keena absolutely waa khalad weeyaan. Waxaan u arkaa anigu dadka caytama ee sabuuradaha kusoo caytama ee sabuuradaha cayda kusoo qora, waxaan u arkaa inay yihiin dad jaahiliina oo maran oo sii rooya oo xanuun qaba oo dawooyin qaata. Ma fahantay? Marka anigu xanuun nama qabno, dawooyin nama qaadano, dad caafimaad qabaanna, aragtidan idin soo gudbinayna waa aragti caafimaad qabtaan idin soo gudbinayna. Haddaad jeceshihiin oo nala qaybsanaysaana nala qaybsada. Haddii kalena cay meesha loogama baahnay ordo meelihiinni aad ku caytami jirteen iyo dadkiinni aad la caytami jirteen ee dawooyinka qaadan jiray ee xanuunsanayay orday u tagaan idin leeyahay gadaroon. Cid meesha lagu caayaya ma jirto. Hadal afkaygan cay kamay soo bixin, waryaa kumaan caayinin. Cid maan caayinin, waxaan soo gudbinaya waa aragti caafimaad qabtaan soo gudbinaya.
هذا تعلاتك وتعلات هذه تعلان وإذا ندي إيجا بح فيسبوك إيجا أنا له فيسبوك إيجا مرة عيب بوك قرن يا إيجا بح فيسبوك إيجا ريسن كذي دعوان سمحيتها حيت هاي محي ريسن كذي سو عايز هاك عادي كوس عايز سمحيت دون هذا دين عيدات كنا كذي كنت أول إيجا إما أرك إما تقاني هاك هصد إيجا أركتي سوى كي قاعد أركتي محي عيب كوك اللي في هذي أنا حنوسني إنه أنا دوين قاعدني أول جور كحنين أو أنا دوالين المنتل إيش يو أنا كهينين محي عيد كوكو عن so قد إيجا بح فيسبوك إيجا عي يوحى فيسبوك إيجا لقوم يقانون قف كعيت ما قوي هذا بروك بان سارة لكن سوون إذن وان إذن نستحين يا نستحن عو حيدو كل شيء يا ده قال كهال كسر عدن واحد ليه تشوشيا إسك تشوشيا ده قال كمان إذن ليه هاي ده قال قف باكل دنتا قف ما صنع لادو قف كديمان يانا وقف سوماليا وقف النجوى ذب حي وقف إذن كب حي وقف النجوى نجب حي وقف حاجة كب حي waxaan ogaatan maan walba oo qof Soomaali u dhinto oo la dilo u baxo waxa ogaatan inay jinsiyadda Soomaaliyeed ay si yaraanayso oo ay si dabar go'ayso awalba anaga waxba ahayn oo aan dad ahayn oo aan dad badan ahayn ayaynu hadana inagii xabada isu sideena oo aynu inagii is dabar jareyna oo aynu inagii dhameynayna oo aynu inagii is weerareyna waxa dhacay qoriyo lagu soo dhiibay waxa lagu yiri arado adu walaalka weer oo walaalka soo dil macnaheedu waa sidaa weeyaan waay marka xabadaha iyo qoryaha aad guranaysaa leedahay qofan qofkaad weeraraysa waay waa walaalka aban arabta ku salaamaya qofkaad weeraraysa ee aad la soo dagaalamaysaa waay waa walaalka adduunka ma ka dhacda qof intuu xabad qaato walaalkii guriga intuu ugu galo soo toogto soo dila sinjeeda macnaheedu waa sidaa weeyaan qofkana soo dilaysa waa qof Soomaali ah waa qof afka luqadaadi ku hadlayo waa qof wadankii kula leh waqf ma taqanaay diinti kula wadaaga waqf Soomaali waqf kula jinsi waqf kula deera yaani meela laali meela ku kala maqantiin iyo meela ku kala fogaan kartaan ma ay jirto marka qoryaha u guranaysid ee la dagaalamaysid ee soo dilaysid alleeda intaas qof ayan ka soo dilnay oo la aasay macnaheedu waxa weeyaan de dadkaagi un baa soo dhamaysi oo tolays waxa soo kordhisay ma jirto marka iska joojiyaan in leeyahay dagaalka inta qoriga la idin soo dhiibo la idin soo iibiyo yaan la idin ka horayna orday aadunku is soo dhameeyay aka aadunku is soo dhameeysaana dabeytana dalkiina u madho awalba dad badan ma idin ahayn imaku dalkiina madho macnaheedu marka waxa weeyaan maxay tahay in si yar oo aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u fudud oo easy ah ayaa la idin qabsanaya dalkiina si yar oo fudud oo easy ayaa dalkiina loo qabsanaya because aadunku waa idinkan is dhameeyay adunku waa adinkan isdhameeyo waa adinkan adunku xabadaha isu qaato waa adinkan adunku iswada aasay xabaalihiinni baa badiseen waa iswada aasteen adinkii baa iswada aasay iswada dhameeyay marka ay is aasteen is dhameeyseen de talkii uu banaanyo uu haawinaya wuxuu baahan yahay dad talkii dega oo dadkii mataqaanay dalkii de hantii uu baahan yahay marka dalkiina waa la hantiyeeya runtan idin sheegaya dalkiina waa la hantiyeeya waa la idinka qaadayaa waa la idinkala wareegayaa waanti manna waxa la idin soo gudbinaya maxay tahay daroogo chat yaani waxyaabo la idin ku mashquuliyo oo dantiin aad ku seegtaan baa la idin soo gudbinaya manna hub iyo waxa la idin soo dhiibaya iyo cadaawad fara badan baa la idin soo dhiibaya leeyahay orday aadunku isku duulo istila marka maskaxdiinu meel dheer halka fikirto fakara oo dib isugu noqdaan leeyahay dagaalkana wadaana iska joojiya wax xalaali wax faa'iido idin soo kordhinaya ma jirto qofka halkaa ku dhintay waa qof Soomaaliya ka Soomaaliland ku dhintay waa qof Soomaaliya yacni kana heer hebelayo kana heer hebelayo kana qabiil kana wax micnaho ay noo samaynaysa ma jirto aniga micnay ma samaynayso adiga micna kuma samaynayso waa qof Soomaaliya halkaa ku dhintay oo lagu dilay kana xaggaa lagu dilayna qof Soomaaliya lagu dilay marka waxaa doonaysaa ka wada hadashaan dee wada hadal ku dhameysta isfahma dad walaalaabaatiin maxaa fahamkii idinka qaaday waa maxay tahay dhibaatadan idin haysataa waa maxay colaadan idin haysataa waa maxay suurirkan ay isu wada xidhintay waa maxay kursaanta birta ay adag ay isu wada fadhida oo wax aad baan ku salaamayaa xabibti aad baan ku salaamayaa waa maxay kursaanta birta ay isu wada fadhidaan ee ma taqaanaa yaa isu adkaynisan waa ay waxaan waa dalkiini waa dadkiini Soomaali baa wadatiin meel ma kala wada jirtaan waxaan qabiiladan iyo waxaan la tirtinaa la leeyahay kana heer hebele
والله بالله تالله إناني إنه وذيني إنه ما وضيسه هرانا إنه ما يوذيني إنه ما كان إنه ما وضيسه ما فهمتين مركا استشيان إذن لي هاي لوكا فلسطين إذن لي هاي وضحلان إذن لي هاي بدلان يسومالان وحي متقاناي أي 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 هذا الكو كل ما يسكر وعين إنه دقال كل ما يسانيان إلى معها وهي دقال علادي وحمو ونجس وحي قريب تمويان وحي دوبسو dad ku dhinta iyo dunyo ku rogta mooyaane waxba ma wanaagso runtii marka taasna inta aan kaga baxay runtii aad baan uga xumaaday dagaalka halka ka dhacay aad iyo aad baan uga xumaaday dadka ku dhintayna waxaan leeyahay ilaahay deema taqaanaa faamiliyada iyo dadka ka dhintay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhamaantoodba labada dhinacba ee u xadan aad baan ku salaamayo waxa tusay aad baan ku salaamayo aad baan ku salaamayo وأنا كسامي والمعاني أدبان كسامي أدبان المتقنة إذا ما أنت بيدين وذا سامي فرنتي دي وجود بيسي وحي هيد أنا أقدر مسبحي مسبحي وحن كل هاي وضن كان هذا كم مسؤول هذا مش كم مدحوينا مدحويني وأنا كهوس فدنا وحن كل هاي وأنا كاحترامنا حلك هذا قعدت كوه هي مدحوينا هي جيبات هاي وأنا متقنة كهذا بيننا هذا هات محيط والس كل هاي متقنة وأنا ده yeen wax la isu sheego waa la isku leeyahay waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad qaadatid ma taqaanay waanadeed inaad qaadatid iyo hadalkayga inaad qaadatid meesha waxa ka jira dekedaa waxa ka jira iyo dekedaa waxa ka jira ee laga gurayo ee laga daabulayo iyo meesha waxa ka socda inaad fooda la gashid oo aad ogaatid baan aad iyo aad u jecelahay in alaabtan la daabulayo ee la rarayo inaad ka daba tagtid oo aad ogaatid meesha inaad gudaha u gashid powerkeedi inaad yeelatid oo aad gudaha u gashataadid meeshan waa dalkaygii xaq baan u leeyahay inaan ogaado waxa ka socda askar aad digatid dad ilaaliya aad digatid yacni wax walba oo dekedaa laga dhoofinayo aad ma taqaanay aad xogteeda aad haysatid oo aad dul fadhidid oo aad ogaatid xaq baad u leedahay marka waxaan ku leeyahay muuse bixi gal meesha maxay tahayeen nimanka meesha isku xeeree le maxay tahay contract baa nala saxiixay ee dalka daldalanaya ee dalka daldalanaya ee dalka guranayana waxaan ku leeyahay muuse bixi inamada yarere maanta gurayay ee kuuligahay waxa ay ku heesayeen muuse ma oga muuse ma oga way damaqday aad iyo aad bay damaqday waayo inaad ogaatid bee madaxweynihii dhammaa ee dalka u talinayay baa taa inaad ogaatid bee marka madaxweyne walba waxaan leeyahay dalkan aad u talinaysid adiga mas-uuliyaddaada ku saaranta inaad ogaatid weyaan maaha in meel lagaa xidho oo lagu yirahdo ma soo geli kartid anagaa meeshan ka mas-uula waa dalkaagii weyaan madaxweyne walba dalkiisa isagaa ka mas-uula cidna meel kama xidhan karto contractna ma shaqeeyo wax contract la yirahdo ka shaqeeya meesha ma jirto marka aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya waan salaamayaa inta yare massagekan doonaya inuu in soo gudbiyo intaase ahayd waana idin salaamaya dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad ma saddexaad mar afraad ummadda soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba waan idin salaamayaa wuu ogyahay walaalo ama wuu ogyahay ama ma oga labadaa midun weeyaan ama wuu ogyahay ama ma oga laakiin waxaa la guranaya ee la daabulaya ee mataqaanay ee weliba carab carab aynu naqaano ay mataqaanay saa inooga faa'iideysanayso dalkeeni saa uga faa'iideysanayso runtii waa wax aad iyo aad ii dhibay qof walba oo soomaaliya oo muwaadina oo mataqaanay naxaya ama soomaaliya hoo ama somalilander hoo ama cid adunta hoo laakiin qof walba oo soomaaliya wuxuu muxaasiyaahaas oo kale markuu arko wuu damqanayaa oo dee uma dab qaadanayo marka u sheegaan idin leeyahay haddii aad cid madaxweynaha ka agdhowey halka ku jirto madaxweynihiina la taliya u sheega waxaad ku tiraadaan dalkan adaa ka mas-uula ogow meesha waxaa ka socda ee laga daabulayo laga guranayo isoo qabo walaal macaanu inaan cid soo qabto ugumaan telegelin caawa sakriya cid inaan caawa soo qabto ugumaan telegelin wallahi walaal macaanu intaa yar massageka inaan soo gudbiyaan ugu taalagalay الو السلام عليكم. السلام عليكم ادبان كو سلام يا ولا المعن سكرية ادبان كو سلام يا والله الوقت سلام يا كتون عادي يا دقن وقت سلام يا اصحابك انا ادبان كو سلام
ama iyo walaal macaan meel madowna waad soo fadhidaayo maxay tahay leedka aad kugu yar miya inkasta aanba meel madow fadhin haddana malaada iga sii meel madow anaa kaasi meel madow maalinaya. hay walaalkii noo yarshido الله ها يخليك ده سلام. هدان فاينا هدان فاينا هدان سي فيعن كو ارغنا ولا ادن كو سدويني وان كو سدويني ولا العقد دي سهلسه والله البحر كان لسه هذا يا مينيابوليس مريك. من يابلس مرايكن كا اد بان يدين سلام يا مرايكن ايه مرايكن ضد اد فربضان واصحابان كله موت ما هي عاد بقى لقاك تاكر ملك الصلاة سكوي ما تقول لقاك تاكر هو برنامج الكلاس وحده. ثانك يو فيري ماتش ولا لا اد بعد ما حسنت اد نو كو سلام يكسر دوين يا ولا الله إيه ولا ساعتي ما ماسك شيء ركوبان ان دوني انا نكد بيو امد الصوماليين ملك السؤال شوك تبه والله المسج يروح روح بدن بقى بيسي وده ها ادوك مركز تاع قفك عدي احتاج دقال شروط مركز غوري سواح لي هذا نبض بمهمان لي هذا نبض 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 ما كرتي وارون لكن مدير بان خد رسالة لها يو عن ضد كنت بدنا نسكو قبصر نو هاي ادوك اد واحد يقول ده راتي واتري سنتي كا سومالي نبدا ها ها يعني الله تكلمني ها معناها سنتي جايان لقى حناقين وقفت هو صومالي يان لقى حناقين ما قراتين وارون لكن دد بقى معناها دك الصومالي دي وحا اد اني مفهم سنين ادوق قوميه بلارن و وانا واحد ربانيه وي دك دي الصومالي دي كده ولا له وارون قفت ما كان هلك كارثي بقرنا صلى الله عليه الصومالي بقى هداك يرشي كده ها ويدينا سلاكين اما وسكرها السمركي بقى ها ودك ووالو وأهل معناه ودد وحسو اه الله بدل ما انت دقال وار ماي ملك السكوت دقال ماي هدنا ولا على اه وارون لكن ميد بقى هدبا صور حق الشيء هدبا صومالي ده هاي هاي سياسة وها صور حق الشيء دولة نمو حلي هدو هاي دولة نمو دونا سيدوك تهين وابانجي وي وحاني مكالو يقار وكاربانجي امكاليك كالتون هانا kaarbankigaaga ima siinaysa aniga anigoo soomaali ah walaalka ah kula luuqada kula diina kaarbankigaaga dowladda lacag kugu jirto ima siinaysi macnaha hadda kula هاي sim kaarkaaga isticmaala ima siinaysi محل هذا مكان سياسة بقى واحد نقطة بنك كارك بنك استعماله كله نقطة سياسة دي مياه دولتنيمو waxa weeye waa bangi weeye marka bangiga هاي nin walba inuu maamulo doonayaa cid kastana waa ku dibeeya marka waxaan lahaa hal kala saaro dadku waa هاي Soomaali laakiin marka siyaasad iyo political timaado waa in xal macnaha si daba oo dibliya oo xal aan loo wada hadlaa oo wax kasta aan lagu saleyn hadimka imka wax kasta ها ra'iisul wasaare iyo dowladnimo iyo wax la isku haysto oo la leeyahay صح kulku leh in madaxweyne oo aan keenin qodobo ajendo aan waxba keenin oo dadka ku oranaya Soomaali bay nahay Soomaali baan diyaas Soomaalis ilaahay baa inaga dhigay laakiin weerad kale la keenta ajende iyo nolol iyo wax dil lagu heshiiyey weeye marka soomaalida badankoodu soomaalidu waxay isticmaalaan political macnaha political iyagu waxay doonayaan ay political ku marinayaan waan gartay dowladna waa loo yaqaanaa waan gartay walaal laakiin se inagoo saas kale ah oo ma taqaanay kulliga soomaalidu waxay ahayd shan baytuma inagoo shan ah oo shan soomaaliyeed ah oo aynu ognahay haddana waxaynu wada nahay soomaali waynu wada nahay sooma sinjidin wadaagayna waa soomaali sooma ha marka soomaalinimadii marka la leeyahay maxaa loogu qaataa markiiba in meel loo jeedo ama siyaasad loo jeedo ama cid lagu durayo maxaa loogu qaataa waayo soomaali wayn wada nahay sinjeedii way naga wada dhaxaysaa laakiin haddana dowlada aynu kala leenahay anagu dowladaha faraha gelin mayno umana tagayno laakiin waxa kale aynu ka hadlayna waxa weyan waa soomaalinimaan ka hadlayna sinjeedan ka hadlayna soomaa adiga ani wax iskeen baray sukankeena waa sinjeedda soomaalinimo sukankeena soomaa ku hadlayna soomaa ya لكن ها أنا عد قونية يا عالم قونية يا ودن قونية تونا مدنا وما نحل ما نورنين هبل با ما تقاناي أنا الله يا أو هبل با الله أو مجبوت با الله أما كم الله ما نورن وحنا قال لي كلي وحوي سنشيد أنا قال لي سنشيد الصومالي ما قال لي صومالينا شن تصومالي ما بدي كنت هيدا سنشيد وين وداقنا صوما مركب محاس سنشيد الله جحنا غواي بس سنشيد مكاد صومالي تلاقي أما صومالي نمو واي بالله جحنا غادت الله عيان aniga arto macnaha ma fiicna hato ma fiicna runtii in magaalada arika in dibli loo gala fiican ها sababta
imika dadka reer Soomaaliyana kale, sababta marka ay Soomaalinimo la yiraahdo iyo marka la yiraahdo loo waxlaaqay waxa weeye, macnaha sidan ognahay Soomaaliland iyo Soomaa iyo Koonfur de waa haweeye waa isku hal wadan, dhibaato dheer baa ka dhacday. Macnaha hadda waa la isku siyaasaddii waa la isku hayaa siin ogsoonahay, oo de wax run waa xaqiiqa weeye. haya Marka siyaasadda Muqdisho ayaa ku dhisa Soomaalinimo, oo macnaha la no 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 wala no no anu Soomaali lan baa ka soo jeeda, to be honest with you, aan dhameeyo aan dhameeyo anu runta ku aan sheeg, runta dhameeyo ku sheegaya, anu Soomaali lan baa ka soo jeeda. Macnaheedu ma aha inaan haddaan Soomaali lan ka soo jeeda, macnaheedu ma aha inaan sinjeedaydii dhammayd uga tago aan irahdo, because qoladaasa maxay tahay qadiyadeeda ku wadataa, sinjeedaydii baan u nacayaa oo aan dad baan la dagaalamaya haddaan maqlo Soomaalinimo. Ma aha macnaheedu ma aha, because sinjeedani way naga wada dhaxaysaa, ama Soomaali ama Soomaaliland ama Jabuuti kulli way naga wada dhaxaysaa, dad Soomaali bay nahay, soo maaha. adiga kartiba ku faahfaahsanahay, you talking about right, but laakin hal mid u fiirso, macnaha eg hal mid u fiirso iminka madaxweynaha Mbaki, madaxweynaha Jabuuti ha lama yiraahdo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed lama yiraahdo, madaxweynaha iminka Hargeysa lama yiraahdo ummadda hay Soomaaliyeed, Cabdiweli Gaas lama oranayo, maamul goboleed ka hodan lama dhahay madaxweynaha hebel Soomaaliyeed. Laakiin hay Muqdisho boolisigeedu waxay ahayd dee ummadda Soomaaliyeed in la isku keentay, ahayd xarun noqoto bay ahayd, halka hay xalka dambeyna weyn ognahay. Iminka Farmaajo lama yiraahdo madaxweynaha ha ummadda, madaxweynaha Soomaaliya lama yiraahdo, waxa la yiraahdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, including Geele Jabuuti, including Ile, anyone oo macnaha Soomaali sheegta ha waxa weeye waa including madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye. marka anigu marka ma sensitivity waxaad gada leedahay walaalo, aan kaa yara dhex kale, aan kaa yara dhex kale, ma waxaad leedahay dabeetana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo magacaabo ayaa waxaa leedahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa la yiraahdaa. Absolutely. Taa waxa loo odhanaya kuu sheegaya, haddaba anaa kuu sheegay taa waxa loo odhanaya. Soomaali iyo Soomaaliland waxay ahaayeen labo dal oo isku darsaday bay ahaayeen oo midoobay, soo maaha. haddana maxay tahay dagaal baa dhacay oo dee waa la kala noqday, dib baa loo kala noqday, soo maaha. Still Soomaaliland wax aqoonsiya oo ay dunida ka haysata ma jirto, oo waxa mataqaanay aqoonsigii haysta oo liid garaynaya wax weeyaan waa Soomaaliya, soo maaha. Seenu dee makin rudda ka halayna weeyaan, soo maaha. meel raas sax wey. Laakiin Soomaaliland waxay raadinaysaa aqoonsi, bay raadinaysaa, laakiin aqoonsi ma haysato, aqoonsigeedu wuxuu ku xidhan yahay oo weli liid garanaysa waa Soomaaliya liid garanaysa, soo maaha. That's why ba Jabuuti waa dowlad gooni u taagan oo mataqaanay aqoonsigeedii haysata oo mataqaanay dayad cidba kuma darsanin, waa dowladda goonida u taagan. Dowladahan kale ee mataqaanay haddii la yiraahdo kililka iyo maxay tahay iyo NFD waxay kala hoos yimaadaan laba mataqaanay dowladooda kale kala hoos yimaadaan, haye soo maaha. Iyada oo labada dowladooda kale lagu saboor garaynayo oo Jabuuti lagu saboor garaynaya, ayaa Soomaalidii midowday ee isu tagtay Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed liid garaynaysay ugu xoog weyneed bay ahayd, soo maaha. Maadaama ay burburtay oo aanay tani aqoonsi helin, tanna ay weli aqoonsigii ay leedahay anaa ku liid garaynaya, macnaheedu wuxuu noqon mar walba madaxweynaha lasoo magacaaba ee Soomaaliya wuxuu noqonaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. haye Been baa sheegay. deme waasan ku sheegayaanba, macnaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed marka la leeyahay, Ha. macnaha that's why marka Jabuuti waxaan ugu gubanay because iyo waa go'aanta imika Soomaaliya haddii maanta la aqoonsan lahaa kama gubateen, laakiin waxa leeyahay Ha. weli waana sheegana saanbay leedahay marka maqlaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimada qofka soo waa Soomaali, macnaha markaasi Soomaaliya halkaasi dadka reer Soomaaliya ugu gubanay dadka Soomaaliya goonitaanka doonaya ay leeyihiin weli waana la sheeganaya ما قلت لك هذا هذا لكن هذا هذا بو ولا بو انا وحنا هي انا وحنا هي انا وحنا هي سومال لاندر بان هاي ام هاي تو ان سومال لاند وحنا لا تشعل هاي متقنا وناق يو بشبش يو برواق ولا تشعل هاي سام ولا تشعل هاي سومالي ذا كلوردن اي يغنى ولا تشعل هاي وناق ولا تشعل هاي وحنا ان انا اقول لها يدو ان سومالي نمدي لوق انا كاجلين او انا دقنا تيجاجي يو متقنا سنشيد هذه انا كحناقين او انا كعرر حويان siyaabo kaloo fara badan oo waxaa jirta aqoonsigaaga loo raadsado, ya xumaan iyo ku xume iyo sijigi baan kaaga cararaya iyo waan ku caayayaana
aqoonsi laguma helo walaal. Waxaa lagu helaa aqoonsiga wax weyn walaal, wanaag, waji fiican, isa soo dhaweyn, ixtiraam iyo in mataqaanaaye walaaltinimada iyo kalgacalkii la soo dhaweeyey. Walaaltinimada iyo kalgacalku markay isu soo dhawaadaan, yacni si qalbi furan oo wanaagsan ayaa la wada hadlaa oo loo kala baxaa. waa sax. Intaan kala bux walaal uusan iman, anigu waxaan ku sheegayaa horta. Hadda mid baa jirta macnaha oo la fahmo muhiima, oo dadka Soomaalidu ay fahmaan baa muhiima, waana taa la isku leynayo weeye. Meesha mar haddii صح dowladnimo iyo awood ay maxay tahay ay meesha timaado, marka qofka awoodda iyo waxa gacanta ku hayaa wuxuu u dantiisa u arko ee ka hor imanaya waa burburinaya. Soomaalinimadu waxay ku eeg tahay oo keliya family, isdhexgal, qof shacaba, dad wada nool oo macnaha isguursanaya, abtiis u ah, eedeys u ah, wada dhalaya, macnaha dad shacaba bay Soomaalinimadu ku eeg tahay. Mar haddii dowladnimo timaado, ma shaqaynayso, mana shaqayso, horena umay shaqayn, haddana ma shaqaynayso. Oo qofkaa marka awoodda hayaa meeshuu doono ha joogo, uu karbaashaya wixii ka hor yimaada. Marka dadkan waxaan odhan lahaa dadka saan u niyad jabin, meesha ha laga saaro oo hal dowlad heblaa wax karbaashatay oo wax si un ha la yidhaahdo. Laakiin haddii qofka lagu dhaho Soomaalinimo loogu baaqo hadhun lala karbaasho, macnaha wuu diidaya. Dowladnimadu wuxuun bay karbaashataa marka ninku xukun ku hayo? Qof buu xidhayaa, siyaasi buu dilaya, magaalo kalu hadduu mucaarad kaga u gubaya. Haddii la odhanaa dowlad heblaa, dowladdii xukuumaddii hebel baa ayaa gubtay oo xukuumaddii hebel baa siyaasi xidhay, no. Laakiin nin maanta kula Soomaalinimada arag, anu shaksi waxaan ka aaminsanahay Soomaalinimada, waxaan ka aaminsanahay macnaha in hooy, soo dhaweyn, walaaltinimo, kacal, kalgacal, sokeeye, jacayl, wax wacanba ka aaminsanahay. صح Oo aan weligiina arkayay, inta noolaanaan arkayay, weligii adigu waa adigu arkayay. maxaad aaminsan tahay? Adigu laftigaaga adaan ku sheegayaa naftaaga, maxaad adigu aaminsan tahay? Ama ha la galgo, ama ha la israaco, maxay tahay, ama aqoonsi ha la kala helo. Adigu maxaad aaminsan tahay in wax walba wanaag lagu dhammayn karo, oo mataqaanay qofka walaalkaaya adoo soo dhaweysan kara oo wanaag tusi kara, oo mataqaanaay muxubad tusi karo, kalgacal tusi karo, oo soo jiidan karo, oo soo dhaweysan kara? Ma waxay kula tahay inaad xumaan iyo dagaal iyo mataqaanaa cay iyo hadal xun iyo in la isxilxilo iyo in la iscaayo iyo inay wax ku hagaagayaan, mise inay wax ku hagaagayaan bay kula tahay adiga? Muxubo, hadal wanaagsan, isu soo dhaweyn, mataqaanaay isdhexgal, iyo yacni ixtiraam fara badan oo meesha yimaada, labada keebay kula tahay bay wax ku hagaagayaan? Aniga shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay, ها anigu waxaan aaminsanahay haddii dee kalgacal iyo wanaag iyo isu soo dhaweyntu saan ku sheegay waxay ku kooban tahay shacabka, weligood shacabka waa isku soconayaan oo waa dad jecel. Laakiin شعبكي dowlad باور كي ما هيستان شعب شعبكي لكن باور دولد ما هيستان markay dowladnimo timaado, مهم. dowladnimada waa inay noqotaa waxyaabaha lagu tartami karo fiishan, horumar, aragti iyo sinaan iyo cadaalad iyo sharci ayaa macnaha kor lagu maamuli karaa. هاي باور باور هدي شعبكي باور هاي ستان شعبكي وحي يجو تعليم بيكو دقاق لاين سمين لاين لكن شعبكي باور ما هاي ستان باور كو هاي ست دولة دي عمر وربا هاي ستا يحكم كي مركا مشا كتلين يبا هاي ستا حكم كي وحو كو دقاق حمانه او سميه اما وحي قلفسن اما هذا القلفسن وكو دقاق of course شعبكي قارنو ويسا بورقريني قارنو ويكاريا سوما شعبكم مر ربا قفك حتى كان إمك شال كان إمك مدحوينها أهم أنت أما عينك شال ها شعبوها معناها صح دولة نمدو ما تعلو ها نحرس بدل ما تعلو قفك هذا مغشق في سوا واهو جامي أدوك وضع ماذا كتيرة وضع حكومة شعب كذا بريدة ما شفته معناها ويد واحد أنت دوارته ومدى كوهكتها من إلهي وكوفتيا أو دي برواقو هرسيدا من هلاك بو هرسيدا والله بداسهم. marka anigu waxaan ula dadka aan kula talin lahaa Soomaalida kula talin lahaa هاي waxaad arkaysaa iminka waxaad arkaysaa dad kule annagaana sheegataan Soomaalina ma sheegataan dadka kule oo adigu yaa tahay marka qofka kule waadna sheegataan waa dadka غلط ilaahay baa Soomaali ka dhigay. Laakiin bangigan aan isku hayno kaar bangigan la isku hayo ee dowladnimada ah ها taan ما laguma هو غلط heshiinayo هو غلط هو taan غلط بقولكي laguma heshiinayo iminka dadka ككله meesha ku واتبان jira دشاغتها dadkan imika dadkan imika ina daawanaya walaal ها nin Soomaaliya nin Soomaaliyan hay waan ku faanaya walaalkiin baan ahay
miyuu jiraa qof keliya oo ma eg imanka horaga intuu yimaado hog bangigeega oo isticmaal lacagta ku jirta bangigeega? Ma jirto soomaa. Dowladnimaduna may waa sida sinjiga iyo dowladnimada hala kala saaro. Macnaha ninka absolutely marka ninka xukunka uu hayaa wuxuu hadduu wax karbaasha la yidhaahdo xukuumaddii hebel baa wax karbaashta la yidhaahdo, yuusan ah dadkana soomaalinimo ugu baaqin, yuusan dadka oran waa dad soomaaliyeed, yuusan dhihin sharci iyo dastuur iyo wax lagu heshiiyo iyo wax la qabsado iyo nolol noocaasa dadka ninka hogaamiyaha ka hadlo. Waayo arrimanka markan qof la hadlayo leeyahay wanaag kala hadlayo amaan caawinayo waxa leeyahay qof kale qof Soomaaliyeed waan caawinaya ban leeyahay taasid ma lihi qofkan waa calan iyo dowlad ma lihi صح meesha doonaha ka yimaado luqad doonaha ku hadla qaar xitaa sey wallaahi waad iska caawinaysa ah xalada ma Soomaali baa tahaa isagoo Soomaali ma garanayn. Marka Soomaalimadu waa wax qurux badan waa wanaag laakiin ka daaya siyaasadda oo dadkan maxay ugu tahay qof dambeyntii kale ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa dad fara badan ba halkan maxay tahay inaga soqoraya kule maxay tahay anagana maxay tahay Charles nasi waxaan ku weydiiyay ugu dambeyntii su-aal baan ku weydiinaya adigoo inaan dhalinyaro aha oo maxay tahay saan ka akhrisanayana malaha aad ka soo jeedo Soomaaliland soomaaha ha okay ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo maxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto kuwa Soomaaliland ku nool kuwa Soomaaliya ku nool kuwa Jabuuti ku nool kuwa maxay tahay Ghana NFD ku nool kuwa ku nool kelilka ku nool ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo iskuwada duduban yacni message ugu dambeeyay ee aad doonaysa inaad u gudbisid yacni message weliba wuxuu noqonayaa mataqaana wacyigelin wata oo daacadna ah muxuu yahay anigu waxaan oran lahaa ummadda Soomaalida ee meel kasta adduunka ku nool Stella Tarma insha صح allahu tacaala barwaaqooba haddaa xitaa asleysaan ها macnaha isgurguursado isdhexgalo isdhalo oo bata un kole badnaantu waa faa'iida keentaa meel kasta aad منطقي joogtaan وين iyo gobol kasta iyo deegaan kale aad joogtaan iminkana صح horumarna ku tartarma oo nin walowba magaaladaada iyo tuulada aad degan tahay wixii aad ka qaban karta ka qabo horumar samee ee wixii kale insha allah haddii nin walba meeshiisa ilaahay khayra ku siiyana maxaa ku siiyo qof هيا walba halkiisu iska kala degi lahaa. Marka intaasan leeyahay adigana waa ku salaamaya asxaabtaadana waa salaamaya waa mahadsantaa jaaniska siisay kolle dad badanna waan u hadlay dad badan waa ka careysiyey marka dhammaantiin waxaan cafis bayn weydiisanayaa aad baa mahadsantiin. ما أد أد يا دم كوك مهد علني أدم وكون سلامي والله thank you very much وانكو لي هاي أذيك إيه إنت كله تشوكت إيه مش تشوكت إدنا أدم أنا دي والسلامي لما تيم بقى أيوة والله تنكي سعد وما زلت تكتم هاي أدم والله هاي يا صو وحن كل جينا يا عبد القادر من كل جينا يا كبعدنا محيط هاي إن وسوس وجبوني وايد دري وعني جاي هاي أهد يا أدم حن دري وهاي مركا إن maxay tahay in yar markaan hadla wada maxay tahay waan qufacayaa moogt that's not good marka waxaan soo qabanayaa Cabdiqani waan soo qabanayaa Nasra Ali wani wa salaamaya dhammaantiin baad baan idin wada salaamaya wallaahi si kal ilaaba ayaan idin salaamaya inta wanaaga jecel inta jecel mataqaanaaye inay wanaag mataqaanaa ay geysato inta jecel inay ummadda wanaag u gudbiso aad baan idin salaamaya dhammaantiinba yacni inta xumaha jecel xumaha ku dhaqaaqda ma jecli anuguna runtaan idin sheegaya ma jecli waxa caytama ma jecli waxa xumaha ku dhaqma ma jecli laakiin inta ii jecel ee wanaagga jecel ee wanaagga ku dhaqanta aad baan u jeclahay anuguna wa That's why I say to you. Wariyaha Cabdi Qani. Aan kala tuli war rabcaadaysan iyo. Wari waran fiican tahay duri ay ku dhacay i waran. Duri bay ku dhacay ma aha anigana u leeyahay bilaha bra gudi gu riday waxaan ku wadaa waan kala digintaanahay. Wari waran. War ma habri oo li kuay sad ma abru ka wa ilbixin boxide. Ana adir gud bay ku riday anaa u leeyahay bilaha waxaan ku wadaa. Booran dacay waan ka soo baxay horta dhamaati way wada salaamayo waxay leeyahay salaad sare. walaa sidii waad daantahay mustawa kuma jirtid ii warano caawo bisug ma jira wallahi fadhigan aan iska fadhiyaa he caawo fadhigan aan fadhiyaa halkan aan goorahan baga khaawisayaan la waniyo heedh bana gudaha yar meegu soo qabatan iyo
waxaan baryahan baryahan buwan maqnaa moogta baryaha baryaha meesha ma soo gelino alla inaad raxaysiisanid ayo dabar lagu xidh uniyo kaale luuq inay gabaad aqbalin laba daraale luuqma mid igasoo shiiday kow luuqa uu leeyahay bilow anigii waraf qaatay waraf qoryaalada inaan warta waraf kuma taqaanaa adiga iyo waxaan idin kala garan waaye iyo maxay tahayeen iyo waxaan idin kala garan waaye boqor khaakhtuuf moogta labadiina kashiidka weyday cabdiraxmaan aad baan kuu salaamayaa maya labada iyadu maalintii waan ku wada jirnay meesha oo markii dambe khadka naga xumaade haye aar horta dad badan bayna sugaya dadka yaanan waqtiga dhaafine inta yare muhiimka in taabadaan dadku waxay isaga baahan yihiin dadku waxay u baahan yihiin ma taqaanaay horta dadku maxay tahay qiiro iyo hadal xun iyo waxaa way ka daaleen haye markaa waxaan kuusoo qabtay waxa laba daraale dee ina dadku ma taqaanaay in yaraa dadka kayra qosli side haye waxaan ku weydiiyey baar qosalkiba waa naga wada maadeen oo annakiba imika wax soo amahalayna wallahi bay naga cirkee tabcawishtakaanasaguley qosal naga raadinaysa haye ma adiga cirkeskaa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 
waxaan ku weydiiyey dhagaxaantii oo la daldalayo waan arkay iskarogooyinsa loogu gurayo ilaa baan ku dhaartay laleeyahay muuse ma oga maxay ta daawanayo wadalkaagi mida kale kuwan daldalaya meesha ku daldalaya iyaga laftigooda miyaanay dalkoodii ahayn maxaynaadan anugu horta runtaa sheega inaad irda baasha lagama gabadan moogta waxaa la yidhi runtoo dadka way gaaisaan leeg waxaa ma yeesho haye waa ninkii xamaalka hadaadina salaada hor uu soo kalloho uu soo shaqo tagay kowdhe wuu shaqaysanaya waa leedahay marka dantiisuu fiirsalayaa isagoo xayraan oo leeyahay bilaam jintii reed waxaan ku yidhi bacadka wareegayo wu rigtaayo baa layidhi waar kaale kaalayo deetana dee kontankiis iyo boqolkiisu soo tuuralaya wuu go-qaadanayaa kaasi kaas kaga horta waxba ha weydiin haye laakiin maamulka dekedda oo kale ha ila waxaan waa laga dambeeyaa iskama soo guralayaana waa loo soo saxeexayaa way soo gurayaa soo maha wogiyay maamulka dekedda laakiin maamulka dekedda dee waa la wareejiyay wax loo wareejiyay carabsa moogi haa laakiin anigu waaban yaabay maanta horta markii hore muuse mooga fideoga waan arkay waan dhaafo waxaan islahaa de waxa weeyaan waa balaayo kale markii dambe baan u fiirsaday muuse mooga maxaanu ogeyn dee sabab xaggan baa dele naga farayaaba anugu massajka aad horta markii hore waan ka helay massajka waan ka helay aad baan uga helayo because madaxweynihii bay u dirayaan moogta masajin muuse mooga meesha waxa ka socda moogta haa ya sax marka n madaxweynaha massajka maanta u gudbinaya aduna masii xoojinaysaa waa niyo horta deena kulli qorigeenu ceergaabo gaadhi maayo baan malaya dahdaanu qorigaagu ceergaabo gaadha aniga wallahi may ka taho kaygu gees barambaregala jaba geeni maayo ceergaabo maa meesha la guranayaaye waa berbere berbera la daldalayaaye hadde haye kanaalkan ka tuuraa baan guuri de meel gaadhi maayo baan guure laakiin horta anugu talada waan gudbinaya laakiin deb moogta waxaa la yidhaha ma buur hawa ma buur ku tiirsano marka anugu kartoon baan isku daba tiirilaya waxaan leeyahay waa de la socdayga moogti haye marka hadde quriga halkaasaa kasii raacilayaa abdinuro waxaan kuui xitaa buur halkaas ma beri soo calaamasaday waxaan demala inaad tagdi bay kurteen baa waran malaynayaabe wallahi bilaahi waaba yaabanaybe tay bala buurtaydi baaba loo soo dhacay wallahi waad soo amaata aniga way igaba dhameeyey ma aniga horta dee gudbote gud laygu riday hadda laga soo saaray moogti yaa kugu riday islaamihi arrinaada meelahaasuu leeyahay bilay scapchat maxaa ku geliya moogti islaamihi baa deetana meeshaa iga soo saaray anigan dee anigoo gebigayguba waa qarandi baan dee ka soo baxay berbero kale imaa cabdilaahi berbero kale imaaha wallahi wadanka meel walba saasaa loo dalbulaya horta inaad waa la gurayaa meel kastaba waa la gurayaa laakiin horta waxaan shacabku hadday iska hortaagaan dee laakiin shacabkiibaa niyow shacabkii horta marka de malaa inteenan unbaaba de inaad qaylqaylaysa horta wadankii dee cid joogto dee ka qaylaysaba ma arag oo maba oga wadankii baad leedahay miyaa dadka joogaa dee inaadar dadkiina maba ogaba malaa de xitaa hadday arkayaan xitaa tusaale ahaan oo kale iminka meesha laga soo gurayaa dhagaxa dee waa miigaayo dhulkaas soo maa dhagaxii buuraha laga soo jebinaya reer miyiga hadday arkaanna ayuu kuwaasi la hadli maayaan oo waabay sii dhaafayaan waxay odhanaya intaad ku mashquulsantaba laxdaada niyo laxdaada beri weyn labay dacawo xagga dambe kaga iman doontaa kowdhe
kuwaas ayuu waxba maog. Kuwii magaaladiina hadday arkaan de waa dhagaxaa dhex maraayo una de maalin kasta sagaal iska rogaa dhex mara soo maaha. Laakiin dhagaxta kadii galay oo ka baxay de anugu caqligaasaan la yaabanay. Berigii hore de lahaa ciidda la raraa, haddana ma dhagax bay maraysaa sheekadu. Dheeman way dhaafto, dhagax bay maraysaa de. dhagax wuxuu ahaa madoog oo saa u dhalaalaya, ma dhagaxyaanta kale la mid muahayn wuu madoobaa saas u dhalaalaya. Markaa waxaan bay kaasi haya walaay war waxaan guurinay horta maalin walba waa laynaga sii sidaa kowdhe anigu niyo horta talaan gudbilaya niyo dee taladaydu dee day me moogti dee laga aqbalayo hay war dhalinyaro adii imika dhalinyaro tusaale ahaan oo isku aro ay isxil qaaday isharursato oy tiraahdo maanta inaka isxil qaamayna dowladdaana waxba uma ogin anagu dalka ayadan iskaed wax ugu qabalaynaa dee oo wixii ay soo sheegaan dee dowladduna ay ogaato dee dhalinyartaasi inay dee dhalinyar dalkeeda u shaqaylayso dee moogti aanay jaafaajun iyo dee aanay dee waxba gala hor iman moogti waa run oo dee meel walba soo baaro oo shacabkii dee hor kici kara yaa oo waxaa jira waxyaa dee haa waxyaaba aanay dowladdu arki karin ayaa jira oo wixii way u soo ogaan karaan ayagu moogti oo laakiinse miyaana maxay tahay cabdiqaniyow muuse miyaanu awoodu lahayn inuu dekedaa dhex galo oo ciidan geysto oo ogaado waxa ka baxaya ka dhoofiya dehnaada wuu leeyahy maye wuu leeyahy laakiin ma waxaan laysla ogeyn oon lasoo sharciyeen ayaa layska raraa waa maya soo ma dee maya maanba aragba waxaan lasoowaa maya inaadan inaadan marka hore dhagaxa marka lasoo qaadayo waa in wasaaradaha lasoo maraa lasoo sharciyeeya kadib marka lasoo sharciyeeyo haddana maamulka dekedda loo yimaadaa maamulka dekedda ay haddana sii ogolaadaan waxaan cashuur baa laga qaadaya ma bilaash buu ku baxaya may bilaash dee kuma baxaya cashuur baa laga qaadaya waxaa cashuuranaya cashuurta ka qaadaya waa carab waa carabta dekeddii la wareegtay unbaa cashuuranaysa carabta qudheedu eeg carabta qudheedu walaal carabta qudheedu waan ognay oo waynu la soconnaa moogti ha oo waynu la soconnaayo de dekeddii keligood ma maamulayaan inakana waynu ugu jiraan de waa run yaa oodu mashuqul baad ku leedahay waa lagala wareegay dekeda oo reer waa lagala wareegay haddii wala lagala wareegay haddana maamulkeedi soo haddana wixii dee waxa socda soo ma ogaalaysid nina dalkiisa moogti eeg munahaye markaa wuu gaala socdaa moogti nin waliba dalkiisa dee haddaad tidhaahdo maanta shirkad baan dee ka kireeyey amba kombani baan ka kireeyey kombaniga dee dad baa kuugu jira meesha kula socdanayo laakiin ma aha in la yidhaahdo dee iyagaa keligood maamulaayo dowladda waxba kama ogaan wallahi anigu saan war ku maqlay ee hadalku igu soo gaaray waxa laygu yiri lama ogola inay cidid ka daagasho aan yaga ahayn sax marka iyaga unba wixii meesha ka soconaya iyo wixii la dhoofinaya iyo wixii soo degay intaba maamulkooda iyaga gacanta ku haya cid kale inay maxay tahay soo dhex gasho ama ay gacanta ku qabato ma ogola xitaa shaqaalihii meesha kasii shaqayn jiray waxa lagu leyay way soo eriyaa shaqaale cusub bay qabsadeen war waxay horta inaadan haddayn maanta oo dhan hadalla horta hadalkeenu waxba tari maayo laakiin waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay soo ma inuu hadalkaasi un dadkii kiciyo dadkii meesha fadhiyeadaan dadka qudhoodii kicinayn maanta intaynu kicinayn nidhaahna burbrortida labada waday dekedda wax ka soo gelayaan waar labadaba istaaga annaka biilkiinana qabna ilaahayna seege wadada istaago halkaa xidha de intaas waa wadan intaasaa wadan anagu duray qabna waxaa naga qaylasiinayaan u hadlaynaa soo intaa maa intaas waa wadaniyowe kowdhe oo halkaa istaagaan halkaa dabeetana mar afar yaro inoo yri halkaa istaagaan deetana dee shacabka kalena waa ku dayalayaan ayay way sidee madhadhaabtayda la goralaya soomaa dee haa wartolay waayo bii wax dunoola waa laran jiray waxaan ku ihi meesha ka kaco waxaan dalkii la guray waxba ma yaalaani carab baa kurate war anigu horta waan socdaayo anigu waa guri waan buursaydii baan horta soo eegalaya aniga buursaydii haddii aa la gurtay waxaan guri waa lagu gala tegaya baan guri meesha ma jirayso buurtaadii baraalaa la gurtay maxaa dhigay buurtaadi isaad halkaa hawa adiga iyo snapchatka iyo islaamihii saad ugu wareegaysa buursa waa anigo snapchat baa waan dhaliiday oo gibigiisiba bala gudhacday ba siday moogtay blaayo weliba nagu soo rifacaysabe ka waan dhaliiday ka hadalkiisa da kaada adaa imika malaa dhex mar maraan umalaylaya war maya anigu sodgii ogaa ma gala maarmaad wallah xeryaha dowladda waad ka soo baxday biya
bal annagiina markaa maxaanu yeelanaa ki noocaha marku de noocaa ku hadlay horta maxaanu yeelanaa waa su'aale. may horta dadka intay soo fadhiistaan dagaalka sii buunbuuninaya ee doonaya in laysku sii gubto ee colaadda sii kicinaya, runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan صح caqligooda aad buu hooseeya, waa caqli aad iyo aad u hooseeya weeyaan. Waa dagaal lama laakiin buunbuuniyo, colaad laakiin lama horta buunbuuniyo. kartunay, horta baasha lagama gabadee. Horta tusaale ahaan de inaad Soomaali waa la wada yahay, laakiin waa la gala dowladaa leeyahay, dowladina dowlad hadday dee ay guxad gudubto ya yani wayna wixii wada hadal ku dhameeya, wada hadal haddii lagu dhameey waayena dee sidii kale wayna lagu dhameeya mogti ya. Marka runta laga hadlayo yani iminka tusaale ahaan xuduudahan Soomaaliland baa la soo maaha oo xuduudihii haddii ay Soomaaliland leeday ay Puntland soo gashay صح oy Puntlandtii ay soo gashay oo loo digay oo loo digay oo loo digay soo dhaaftay de inaadan mogti haddaana de mogti aanad iska qaban de mogti gacmo ma laabalisid Soomaali wayn wadalnaho waan isticelin, laakiin de yaanan isku soo xadgudbin. Wallaahi horta cabdiqaniyow cabdiqaniyow walaal horta in lays ixtiraamo way fiican tahay. Qolo walbaaba meesheeda maamulka ka socda in qolada kale ku ixtiraamto aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaali soomaali waxay isku fahmi laaday wax weyaan, waa ixtiraam aan ku ixtiraame صح war iyo respect isii ana aan respect ku siiyey ayay soomaali mataqaana isku fahmi laada. صح maanta markaad aniga iyo ixtiraam wadaigu tahay kuma ixtiraamayo, waxaa tahay ma jirtid, waan isku kaadu taagaya de aniguna adiga kuma ixtiraamayo. صح mobi waana de ixtiraamka raadilaysa de weyn adigu horta marka hore samaysatay markaasuu gadibi ma karaade absolutely صح marka ixtiraamkii wuxuu loo oran jiray iyo mataqaana whatever waxay ahaataba ha ahaatee waxa meesha yaalla iyo maamulka ka socda wuxuu yahay ku ixtiraam oo mataqaana ugu hambalyee war wuxuu haddu doona ha yaraada ha weynaado wuxuu doona haado haa dabcan iyaguna markaasay ku hambalyeynayaan oo mataqaana ay ku odhanayaan maxay tahayeenin de waadna ixtiraamta wanaag baad muujisay, anaguna wanaag yaad muujisay, kiisi baan muujinaynaa ma garatay. صح marka runtii waxay naga maqan haddaynu soomaalina wax weyaan ixtiraamka iyo kala dambeyntii iyo wanaagii waa inaga maqan. May horta inaad inakuna weyn waalilaynaa oo ugu dareemayno dee dagaalka nimba siba uga qaad qaataa dee ma ogtay kuwa halkaa ka dagaalamaya maaha dee qaar baafa ka dagaalamaya qaar baa si kale u dagaalamaya maalin oo dhan. Horta waxaan kuuri dee facebooka waxa ka socda baan kuuri, dagaal aan loogeyn baan kuuro, marqaabka tabxawaashta waxa la isku horyeelaya dee ilaahay baa ayagu ku keenay mogti ya. Horta anugu waxaan leeyahay dagaalka anugu ugu dheydo dee marmar baan qoriga qaatay mogti ya, dee marmar baa dee yar qaatay waan dee yar ridaayo waan dee mogti waa dee mogti fara dagaalama dee ha meed waan dagaalama dee dagaalka dagaalka facebook dee waa ku sideenayo ila dadka dagaalka facebook aad gashaa adigu iyo dadkan been ha u sheegay waxna ma dagaalantid lahaba igoo dagaalkaaga facebook no waa intay nis loo ogayn ya madawr bay igahay. Horta dagaalka buu cadduure baan ka qayb galay warbaad igahayna hay horta kaarihii imika haddaan ku soo tuso baan guur meelihii kaara xitaa aniga marinayo marka dee been halka aan ka soo amahalay dee adigu dagaalka bucuduuray ma waxaad kaga qayb gashay dream iyo waxaad kaga qayb gashay hurdaad ka qayb gashay horaana waalaal miyaad waalantay. Horta horta waxa igu dhacay horta gacantaas waa gebigeeda way imika way maqan tahay waa dhaaka dhaaka moogtay nafa naafu maaha u leeyay bilatay qabata horta way kala tuuraysaa, laakiin dee waxaa guuri waa habra horta way kaadagtay mogtay, laakiin dee kaara maray waryaahe gacanta dhana kaaru maray waa kala soo fadhidaa orni kuwdhe ee kaaru miyadu ninkii waxaan ahaa 12 kaaru gube oo marka dee bed staff oo marka bed soo baxalay mogtay hay kuwdhe dee intaasoo mudan daawalaysa dee beentoodii baan soo aruurinay ya deentood war deenaad intaad orodkeen haa deentood orodkeen laadiina debeenaad aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaan ku hore waxaas umada ku daawo ina daawanayo caawa ina daawanayo iyo waxayna sii daawan doono dhan beentoodiba ta warsadoon si caawa ina dadka indhaha kaga dhufatay waxa ay yeeleen maay way hadli kar leeyeen oo kay dadka qaar baan jaalis badin helin marka de waynaan u sii qaadaa wax de wuxoogaa war moogti de yaa ECD bay moogtiyan de moogti u sii hadlaade kowde laba hadal sax Cabdiqaniyo ah Cabdiqaniyo
أولا هذا اليوم محي تاي يا دمانتي تاس فر بدن بحالكم كوكا عاي وحي رادين ونك اني محي تاي ماشي وكل راضي وقتي قبل نقع عن عين كم قبل نقع عن اي صح ما فهمتي اي ما فهمتي صح مركا عين ان نيه هو اذوق نيم كا واحد بلوضي بين بنتي ورنت سوي بس تدك عادين ده كان عادين بنتي عندي لا نيه نبي والله سكروا ور محاني وموقتي واسع خا واحد كوري تاور تامر حاسين هذا رون قلنا سوق بقبيه ايه ها ايه رقص صلاة من حق مركا دبوان وقص وقص وير موقتي وقص طوري دورا ايه ايه مركا دوت كاين كي خصني سيت بري موقتي هذه انا واني ورت هنا هذا موقتي هنا هذا بيتها كل بيتي ذا اسكسي وتي بريبا ان الله نحرسته لو دي كنيه نغسك يا عبا اسلاني يا با موقتي ايا دبطي هي ابي ترى وحا دعي لا صاحب لو دون تغني والله ابي ترى لا صاحب لو ان هذا مركي ان تغني با وحا دعي اني ما حاتري ساي اي ود ما توتري يا ما حاتري مسان اسلاني اي ود aha islaani ayaa bay ayaa dhimatay moogtay dadan qoruba ka soo baxay wati bariga dhawayd codaysan noqotay moogtay haye marka waxa dhacday in xabaashiyo la qodayay buu roob soo daay haye ee tarmid baa lagu ruwaa bal iilka du marka aad buu qoyanaa dadan qoyar bii iska ma dhowray horow sii dubay leeyahay adigu iilka wadaana ku dee halka ma baabuur si xamaal geer galeenaa haye tabe tarmid kala soo qarray oo wuxuu sii ruwaa bal ninkii soo agdeen xabaashu gud soo duntay oo meeshuna de roob aad oo dhidhi buu deesibtay moogtay hay talab guduhu galo halkaas uu ku dhigay suudu magmag de ter suudu wallahi ariga midki ma hamag ilaa dibid u yala dibid ariga baa way ku soo qabtay ariga soo yeeg bi guulaa bogti hay kudi hay marka ayu taas halkaas ay ku soo dhamaato de ninka moogti ninka de mooday inuu maagtay de bogti ma la gibo mooday de inuu dhaxdi ugu istaago de ku sugaayo midki moogti hay dewa kayda aniga ma hay wallahi dibadu yaalay way way soo dhaaftay xagga dambe ka soo qaaday buu ah xagga dambe xagga dambe soo qaad xagga dambe ka soo qaad ah ruuxan ku yiri aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya Cabdiqaniyo ilaa daraad baan idin salaam iyo dhamaatiin baa idin kara een beeshana waan ku dheeraaday de waxaan idin leeyahay way idin kaaniyo oniyo hukuma dheeraan aniga kugu dheereysiye oo ma taqanay qurumayga ma taqanay i don't know haddii qurumayga si ka jacmo ay imkan magacaaga arkayna wakaalkii qowcadii ka war waxaan dabaalanay waxaan nabay jacaylna dadna jacaylshaal baabka naga fur laayda oo digal baabkiina naga soo tuubay soo aadna u shaqeelaysaa wariyaa allah iblaahi wa markada albaabkiina dhaxanti ugu dishay barafkaasan in soo bilood baan soo taagnay inta doorashada horta in soo bilood baan ka soo wareegay de waa saddex bilood walaal ka taayo doorashada waxa ka dambeeyaan waa anigii bustaa quusay waxaan ku wariyay iska waxa ku wariyay iska waad aragtay doorashada de waa anigii inaad arguu waad suuxday waxaan ku wariyay imkaad soo toostay de inaad passport daacday isa karnaaday ariga ilaahay qaldan waxa ka aragtay doorashada waxa ka dambeeyaa ilaahay goge dadkiiba wallahi waxaan ku arkay anigii boqor khaan qolka maalin guuday jirna leefan ku arkay adiga halka tamaashiirta ku soo sheetabaayo ka soo sheekay ilaahay adi boqor khaq maanta kuuda jirtaan life kuuda jirtaan ayda soo gal boqor khaq laftigiisa waa naga istilay doorashada ku kala hadlay moogti oo ma doorashadii deedi ku waxay ugu kidibaysay balansan oo la eedey moogti aniga gaab bedelay aan aniga gaab bedelay ayay sheekadiinu hayday saasay haydo dadan ku iga badiyay buu igu yar badbadiyay faankii aan waan ba ay leh bay go benta adduunkana waa ninka loogu yimaado moogti horta hadaan maqasho wili yaa ma gubalowgaa sagaan koodi wariya fanka miga churchin samsung ku bologa hey tii wixii guur marka meel ka churchin ee gada blog harbu waynaad er wulay bil beenta adduunka lugay milay fanka adduunka moogtay hey tii tana way taxaan marka iska ilaalinayo laakiin iska daday shanta dambe soo socdaan leen iska daday xabaa gowruur shanta dambe wallahi beegatay ar shanta dambe anigu waan cireysanayniyo shanta dambe wax kale mi jiraan waan cireysanay igu soo tala galay shanta dambe waxaan ugu haray inay message-ki message ka gelinay oo nabad gelinayo insha Allah aan message-ki bir hore gelin lahayd sagaash ku ayay raadar aad baa dhamaatiidii salaam ay adiga iyo asxaabta haye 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 salaam kaasina wuxuu ahaa Cabdiqani taw inantii ilaahay soo qabato goormay inan bay gulaay soo qabo maanta oo dhan
muunay xagaad ka dhacday inan muuno la yiraahdaa lahaydi soo qabo xabiibay. Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ne on duraysan ay duri waayo xabeeb baa jiq la ahay. حبيبي عاد ما نكون سلام يا حبيبتي. وإن أنت وين واي يقولوا هيد ما تروني سواق وحن سابه هاد عدالة كير شقي قبانس لها قفكي وجوه ريم ما تروني كل هاي سواق ولا لكن وين وين واي واكو واي مناي هاد هاي كل جرتيد هالك يجو سقر وين شو قاعد يجو سقر إن شاء الله. Okay. Dadka qaar baan soo qaban karaynin oo kamaradu aanay u furnayn. Marka aad doonaysaan in soo qabto kamarada fura. Salaam alaykum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله Wala aad baan ku salaamayna abwaan macaaneeya soomaaha. كلتوني يا دياد بنكو سلام يا ولالا. أنا عاد بنكو سلامي يا عاد يا عاد بنكو سلامي يا ولالا حكا دوني ذي نقل صراحة اللي سا بلارتي ولالا واحد كان لسه حاضر يا جرمني بل مدو بنشو غا يقرأ له جرمني بدكتا صح هاي جرمني بدكتا ولالا صح ولالا وان وچه داي مل عاد مدو بدكو سجرتا وچه غا قمار انو وان شعلان لها ان انا انا daawadayaasha inta ku daawanaya inaad aan wajigaaga arki lahayn laakiin malaha dee for reason but meesha madow gash way walaal waad mahadsan tahay bal waxaan yar fadhiyay mugdiho barnaamijkana dib baan ka soo galay oo markaasaan noqotahay ma garanaysaa hadda baan soo galay haye way walaal macnaha barnaamijkooda ogeyd waxaan ka hadlaynay soomaaha bal igu yara laabo adoo raalliya kaltuna walaalo walaal waxaan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay macdantan la daldalanaya aan cidna ogeyn oo aan ilaa shalay tolo ilaa maanta ku arkay baraha bulshada oo lasoo dhigayay iyadoo mataqaanaya la daabulayo dhagixii hadday noqoto hadday kalluunkii noqoto oo maraakiib lagu gurayo iyo dee dagaaladan iska socda ee maxay tahay dadku ku dhimanayaan mataqaanaya aan loo baahnayn maanta oo aynu taagannahay 2008 aynu taagannahay 2018 aynu taagannahay dagaal aan loo baahnayn mataqaanaya maanta curtay oo maanta dagaal hore laga bilaabayo oo مين مغشى تيف عن مين مغشى ولا لا واو وري هلو ها ولا لا مقلع يا ان ولا لا هرتا ان وان عدك ايجي تجي ادي ادبان قحمهي عدك ايجي تجي كمو مغلينو ولا لا ادبان قحمهي رنتي عدك ايجي تجي مكا ان munay walaalo kamarada kuma shidna waxaan isli soo qabo laakiin kamarada kuma shidna aad baan ugu xumahay. Waqofkii ugu dambeeyay chance-ka siiyo oo aan la hadlo walaal munay kamarada kuma shidna macani waxaan isli soo qabo laakiin kamarada kuma shidna munay hadda shidatay ha هذا تشدد أبو ونكسو دل بدي منا أقدم بيسا إنا تاس ما تنبي لها يسوخ أبو منا أقدم بيسا
يلا الله هلي دونا منا الله هلي دونا إن شاء الله كبعدين وان كبحي دونا خدك إيه هودا وان كبحي دونا إن شاء الله لما أنتي بعد بان إذن وذا السلام إياه من أي قبو من أي قبو وان كصاد البدوال على قبو قبو مناي وانك صاد البضي ولا على وانك صاد البضي ما قبل نسيت قبوع السلام عليكم كابتن. عليكم السلام مناي عاد بانكو سلام يا عدنا وانكو سدويني يا سلام والله ولا والله الحمد حاجة دي مفهومة والله الإنجليزي كان خلاص وهالليا ما إن شاء الله إنجلس كم كله شوقة بقى أنا كله شوقة أي حاجة طبعا سوديس كولا لو سود إيس كي ولا لا عاد ما كوسو دويني عاد ما كوسو سلام يا مناي ولا لا سود هو كعم فرن وان دو هاي معاني ولا لو أدبان دو هاي إن هاي واحد كهد ليه سنسو ما هو ولا دقال كان كسو عصبونا هذي جيدا بريد تقال كولا يو ما تقناي يو حنقال لي نبره بشده وحيابها يا لي لدلدلنا يد كده عرفت لا قد دلدلنا يا انا عندي اوغي يو ان تقال كا مانتا 2018 وان تقال لو بهنا ان مانتا عرتي دي وصول ها لابتي ها ولا لو هرت وحن نهاي ومد الشهادة ان لا اله الا الله محمد رسول الله ما دركتي دقيرة سن نهاي لا إله ما إلا الله نقولوا سيد بعد نرهم تي ريالة تي مركا لقاها الله وقتي كان اي مجرور تدقالو ما باهنين صح والله ورم دقال دقال وحا كور ورا قف عن صو ارك ورم قفكي لكن ده كسو قاضي كالتوني كومد دقدقو ما تقدر ورم قفكي سومالان شوقي اي دايل كيدا وقرانيا دباتا دي ماشي كان عادي وقفو البو كدرك سنيه ورم مرغا ما انتين لي راه هذا دقال بان انتان وحبط بانو قادن نايو وحي تري خضر الداهر كوكو ديميو كاردمي كيدين كلمة تبواني ورم ها ورم خلاص كل انت بتشي داسي اما بود لانا كسوتشي دا مسومال لانا كسوتشي دا وادد ولا لا او ان اسريو اهل سكولا وارم وارم ان كلمار بدا كلا كالتوني ولا مركي دبدها تشوغنا بقبيله مكل انه وينك يس ودا رعنا روسيا ودا شدنا ودا ولا لها يمحا مركان كلا قبيل كل كو كصبحا وح قبيل كلا وطن غران لا هي ولا وطن غران لا هي ولا سومالي محمد اسو كان مد ويان ما كان دبد تشوغنا تضح انه نهي دي ولا لا هو متقناي تيرك هاي تيرك هاي متقناي يو لقطه يو سنجيد الناس وحوربا أم ها سنشوا مجوران ولا على الصومالي وينو نهاي ورم بينو إلهي بينك قد كاي ورم إن مرك ما دركت هي ده قف كو مارستا ما دركت هي قف هرت ده سو أنا ما دركت هي كرتي أن لهين أو أن سكو كرسوني بقبيل يوحك مارستا ورم ورم لكن راني ما دوحي كوتشرتا إن قفك الصومالي قوي لسين ولا الكاي هاي absolutely ما انت هلك هذيك قلت له جوا هستا كامل لحنا يدي سو ما اللي منكو قيل انا كو قرنين ورم ورم ابني وادي يقول لي نساء ورم ورم مركا تلقى حلاي هرب ها ددك وحن لاي هاي وردتك دقال يان لو هرسيدين حبادي ويل با كل انت ويل كو مدشو absolutely ديبك اي سنت الى ده هاي نواتا امك الا امك ينقر ريب لتيفت الا امك محاين هي هذا لهينا يعني على الحمد انه جرتا ودباتدي سديدي ستيتن كدعدي ويان ولا على من كلا واحد قدر درتها ولا من أي أنا دي لا ولا له ها إلا أي مالتي صومالي ده قال كوي نقبص ده إلا أي مالك كمان تا ولا له تدوم بينو عاسيني ميدوم بينو نعم عاسيني تدك نعم يميد كانوا عاسيني ودت صوماليات أو إنك يقول إنك بحي أول بدت نعم بدل ما إن أنا هاي نوحي نهاي أمد عادي على الطريق بينو هاي هذا الساسة إنه نهاي معلو والبوح إنه عاسنا ميت ميت كان انا نعم قبل حياه انا عاسه ان انا ودت كيني او انا قبل انا قبل حياه مركا والله ولا ها صح مركا ولا لا دد يجي ام يسوقو ديبا ليري ادوكو يس سو دمهي او كلمه ما عرفت بل ادوكو هذا ما تقناي يس سو لاي يس سو دمهي يس سو عاسه كبعدين امك ودنكيني امت النقود هذا دس دحلو قوليه دحل ودنكيني دحل قال وري دحل وريق ولا لا ها سومالي ميل كسي جوجتا بو دباتي سنت كلتوني وقوي يقول ما هاي انت جوجتا انت ها كونفورت جوجتي انت برغي جوجتا جيبي وي دباتي سيهين ولا كتشكشكا جوجا
warun warun waxa loo baahanyahay fikirkii qaldanaa war dadku waxbay barteen aw waxbarashadii la bartay halkay ka baxda absolute war dib ha loogu noqdo qalinkii adduunku qalinku isku saxaa qoriskuma saxo warun mucaarad iyo muxaafidna dowlad kasta way yeelataa absolutely mucaaradku ha noqdo mid muxuu haye hagaajinayo oo dowladda saxaya ha kan maad aragtay marka haddii wixii walaal laga dhigo dowlad haddii laga dhigana dowlad bay noqono haddii qabiil laga dhigana qabiilku halku ina dhigo waynu ognahay qof kasta waxaanu yidhi nebigu calayhi salaatu kaskan waa xamiyatulxamiyatu ljaahiliya weyaan kan kan la dilayo iyo kan wax dilaya labadaba huwa naar walaalo xabadda unbaa kala hormartay iminka haddaan kuu soo kaco ood ii soo kacdid ma iga hormarto ama kaaga hormaro labadeenaba naar baynu gelaynaa absolutely waxaynu ku gelaynaa dee anba inaad idishaa dooni ana inaan ku dilaan dooni midkeenna hadh museexanayn midkeenna hadh museexanayn waa run markaa labadeenaba naartiin toos u gelaynaa markaa naartii maxaa looga baqan laayahay in la tegayo adduunka laga tegayo qabri yaroo madow oo cidhiiriya la gelaya maxaa ku diidan lahayd warun warun waxaan ugu sii shaqaysan laanahay markaa walaalo qabiilna meel nageyn maayo wax la yidhaahdo muxuu hayay degdegin xabadda lala roorayana anugu waxaan aaminsanahay nimanka soomaali u wada taliyo oo dhan ha siyaasi kastaa meeshuu doono ha fadhiyo dhammaantood niman meel kale laga maamulo meel kaledaan walaalo wallaahi meel kale laga maamulo innagana waa layna xasuuqaya shacabka haddaynu nahay dhulkana waa la iibsado waa la xaraashay waad arkaysaa kalluunkeena quruxdiisa intuu leegyahay la rarayo indhahan ka qaaday kaltuun waxaad aragtay wasabal isku wada tuurayay marka walaalo waxaan leeyahay war adduunka kullukum raaci waa laydi weydiinaya waxaad masuulka ka tihiin kullukum raaci baad wada tihiin madaxdii soomaaliyeeday idinkaa 17 qodobood kale oo taye idinkaa mid kastaba calan yar intuu qeyd ka dhigtay halkaasi soo sudhaye adeer dadka shacabku waa dad walaala ah intaad hore usoo xasuuqdeen waad xasuuqdeen in dambana no more taataasaan ka leeyahay meeshan la guranayo walaala iminka may bilaabmin hore beri hore waxay bilaabantay buurta siimoodi markii la guray ee dahabkii ku jiray macdantii ku jirtay laga gurtay ayay bilaabantay dekad way dambaysay ha buurtaasi waxaa laga qaadaa every month waxaa laga qaadaa lacag 9 milyan ah 9 milyan waa every month balka waran ayaa laga guraa waxaa laga qaadaa ciidda nuclearka laga sameeyo waxaa la yidhi carada soomaaliyeed ciidda adduunka ugu qaalisan ayaa mataqanaa laga helaa nacam anaaba kuiiba anugu waxaan indhaha ka qaaday bahalka la yidhahdo imiroolka la yidhahdo imiral baan ka qaaday gobolka awdal baan ka qaaday waxaan geeyey magaalada jabuuti baan kaltuna geeyey sax markaan geeyey baan nin gabadh baan gabadh xaafadan ku degay gabadhii ayaa gabadh reerkaa ka mid ahayd baa waxay ka shaqayn jirtay safaaradda talyaaniga ka shaqayn jirtay hay dhagixiyoo sidow ayay aragtay hay xagad walaal ka keentay gutar marka saan ku yihi na waxaan doonayaa inaan dhoofiyo oon u dhoofiyo london baan u wadaa baan ku yidhi hay iga dir boosada muxuu haya jabuuti markaas waxay igu tiri waxaa ninkan la shaqeeya talyaaniga ee haysta safaaradda ha ayaaba ayaa dhagxaanta iyo macdanta si fiican u kala yaqaanee masoo tusaabay igu tiri hay qaada walaal soo tus baan ku yidhi hay way soo tustay walaalo ninkii wuxuu yidhi dhagax halkaad ka keentay makuu sheegay waa talyaani ogow kaltuun hay dhagaxaa makuu sheegaa buu yidhi halkaad ka keentay hay laga keenay buu yidhi markaasay tiri ii sheeg anigu gabadhan kasoo qaaday kolley waxay ka timiday boorama ka timiday hay markaasuu yidhi dhagaxan waxaa laga keenay buu yidhi boorama wuu garanayaa oo ridi dhagax halka laga keenay ha waa boorama buu ku yidhi wuu ogyahay meesha kasoo qaada nacam wuxuu yidhi ma oga buu yidhi gobolkaa macdanta ku jirta dadka degani ma oga buu yidhi khayraadka ku jira marka wara laakiin imroolkan waa imroolka adduunka wuu ku yaryahay buu yidhi meelaha laga helo waxaan arkay katuun daadkaa soo qaada markuu rugdo
hello Munay hello Muna Muna okay do another guy Munay ma qashaa walaalo Munay ma qashaa Muna Munay ma qashaa أدوك ما مقشان منا هاد عد كده سقر هذا مقشان ما مغلي يحوم كم مغلق مقشان سوما أنكو سقط أجين ها مروي هرج باي هاي يحوم باي هاي آمن عاد بنكو سلامي أمن عذر يا أدبا كو سلامي وك سلامي ولا المعاني دمانتي بون إذا سلامي يا ولا دمانتي بعد بين سلامي عذر يا وك سلامي وك سلامي ولا هرك حمى يقول دعي هايو هرك حمى يقول دعي عبد السلام ولا الله قايو أدبن كون سلامي سلام غالية ولا الله صاقب تيمار لبعد كونكتين بولي هاي مقلي إلى تايمونا وصاقب تاي لكن أدبن نوش على والله ينا مقلو ورك انت انت نقول دمان ينا مقلو آدي أدبن نوش على بكوز وانش على دادك متقاناي فكر كودو ديري هاي هوسو كردينا وحا فائدة ده لي أو مسكح ده أي في يو ده أي مسكح ده في عان لأ دي أدوان شعلها ناركا منوان مرة أدوان ده بضي ويسو قبان وعي ها ولا المعاني ولا دمي ولا دمي وح لقيتها جاي واسخير والله تضي الدنيا تونا من لقى متجن تضي الدنيا تونا من لقى متجن بركة لما أنتي بعد يا أدبن الدين سلام يا أنت أصلا كجب حيا أنا قلت شقبان هاي دري بقى هي إن متقناي إن بدن كسي شرو من والمناي وكاغو أي وانكسر البضاي كومنا سوغريو وانكودي إن كسوغرا أو ما كومنا سوغريو ولا لو إن وان شاء الله إنه هذا كذا لما يستو أتمنى شاء الله ولا على كرتوني سوري هم بيقول لك بسم الله الرحمن الرحيم وها حاجة أقولها سما ويكمان مقول لك كذا سبعة باي وهم با وينك على شر وهم باينك على شر لكن سوى تليفوني مو سوقلين ها ها ما وان شاء وان شاء الله ولا الله إن لما يستحضر كذا هذه أتمنى شاء الله حين سفر بدن بيجي كذي سوى الله ولا جزاك الله جزاك الله مركب ولا الله معدن بكب وحدود ذكينا عيد حتى مرك عيد ودلاش عيد عادي مرك روب كده ملك استوى هرجيسة برعون برانو قدام سفي عنو قرلك يسا هرجيسة لا يبو رمين تود حيسة عيد وح كتشرة ود غربة كتشرة ودلاش ها وانا اركي انبا وانا اركي هلو هلو Hello. Marwa, thank you, Habibti. Thank you, Habibti. Amin, Ya Rab. Muna adka kakai, uka hamad, adka kakamad, imka adban wahamad. Adban wahamad, muna adka kakamad, adka kakakai, lakit, inshaAllah. حنا قلنا سوون في تبيب الآن سارتو على مدى سارتو أمر كان لايف تبو سوقلو إن شاء الله دتك أنا سوق وأنا يا أيه كم من قندون إن شاء الله من عاد بنكو سلام يا أدي فهم لي يا جي أنت كلو شكتوا عاد بنكو سلام يا لما أنت بعد يا بني ولد سلام يا يعني ينسوا الدعاء هتدري يا سيني قفحة إن شاء الله
ومسنتي من ولا معن عدكي بقى أي هذانا مركا إن عدك منها كحن هودا كحن مياه منتك كحن مياه ما كلا جران كرو لكن إن سفي عن أمور شغينيو مركا ولا لو إن إن شاء الله مركا دمبي أنا عن ساعة في معدو إن أين بتخنا يسكت نقدرنا إن شاء الله أمن عاد رأي ودي يوتر تابكو هوري حقي ميو غرنتا ليس حاجة غرنتا يا غرنتا يا أمني liiska xagga hore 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 ayad ka qoran tahay marka waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba walaalo intaan idinsoo qaban kari waaye aad iyo aad baan ugu xumahay dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa sida ii jeceshiin yacni kunjarlaabkeed ayaan aniguna idin jecelahay oo aan idin ixtiraama oo ummad soomaaliyeed baan idinla ahay oo walaashiin baan ahay oo sinjeedi baa inaga dhexaysa oo dan baynu wada leenahay oo meel baynu wada jeednaa meeshaynu wada jeednaana waxa weeyaan dalkeenna inaynu wada ilaashanno oo mataqaanaayo wixii xun aynu ka ilaalino wixii wanaagsanna aynu isu kaashano aynu wada qabsano intaa ayaynu wada noolnahay damiirka inagu jiraade waa kaa way ummad walba dalkeeda way jeceshahay inay wax wanaagsano qabato aad iyo aad bay ujeceshahay way jeceshahay dalkeedu inuu dalalka kale ka hormaro inuu dal wanaagsan noqdo ummadda ay ka dhalatay ama ummadda uu kasoo jeedaana nationkaas inuu nation aad iyo aad u fiican u noqdo oo ismaqla oo isjeclaado oo nation fiican dunida yacni dee ka sheegan inuu noqdo waan jecelnahay ummad walbaana saasoo kale ayay jeceshahay marka ummadahan mataqaanaay horumaray iyo dalalkan kale waxa ay ku gaadheen mataqaanaa horumarka waxay ku gaadheen waxa weeyaan way isjecel yihiin nationkooday jecel yihiin sinjoodooday jecel yihiin dalkooday jecel yihiin yacni horumarkooday jecel yihiin wax walba oo la qabanayo yacni wax walba ay hayaan way dhigaano waxa dalkooda ku saabsan ayay mataqaanaa xoogga saaraan nationkooda waxa sharaftooda iyo karaamadooda soo jiidaya ayay xoogga saaraan waxa xun nationkooda way u diidaan way kasoo horjeestaan mataqaanaaye waad aragtay dal haddii wax yar ka dhacaan dee waaba mudaaharaadka ka dhacay iyo qeyrada ka dhacay sidii dalku sida dadku sidii dalkooda ugu difaacayaan ay ugu ooyayaan ay ugu qaylinayaan waa aragtay bay ila tahay soomaaliya marka waxaan jecelahay inay muwaadinimadu ay idin gasho waan jecelahay soomaalinimadu inay idin gashaan jecelahay inaad dalkiina ah ka hormarisaan wax walba oo aad jeclaataan baan aad u jecelahay marka waan idin saamaya dhammaantiinba dhigaar wuxuu yiri sheega walaalo maxay tahay dhigaar horta maxay tahay dadka qaar ba waxay yihahdaan dee sheegan iyo waxaas horeer way iska dhammaatay meeshii dowlad baa timi dowladda timi kuma oran karno jeegan kuma oran karno waynaynu ixtiraanaa waynaynu mataqaanaay sharafteedii siinaa who knows beritoola dee way tegi kartaaba dowladdaasi marka waxaan inoola ka baahan yahay inaynu muujino ixtiraam iyo wanaag iyo hadal wanaagsan inaynu muujino caawa beri haddan waxaa kusoo qorno waa jeegan waa caynkan waa caynkan waa caynkan oo aynu cayno aynu deerka kala baxno wax wanaagahoo ay inoo soo kordhinaysaa ma jirto adna kuma soo kordhinayso ana ima soo kordhinayso marka ama waxay doontaa ha ahaato say doontaa ahaato mar haddaba meeshay timi oo ay dowlad tahay oo ilaahay u qadray dee aynu sideeda ku ixtiraamaan idin leeyahay ixtiraamkeeda ay mudan tahay aynu siino kaliya laab aad baan idin salaamayaa dhammaantiin waan jeclahay baan leeyahay peace and love noolaada musabbixi qofkii ag taagan una u sheeg musabbixi waxaad ku taa musow de kidi waa la daldalanayaa ka hordoon thank you very much oo mahadsantii dhammaantiinba inta aan salaanta ka qaadi kari waaye inta aan la hadli kari waaye inta aan mataqaanaay isoo salaantay waan i wada salaamay dhammaantiinba aad baan idin salaamaya dhammaantiinba waan jeclahay bye